بسم الله الرحمن الرحيم داود يال وحدنا جلس عطان وايرو تي في إن ما أنتوا حركة لنا برامج كوبن أو أنو كيها لنا سياسة جيس كافريكا برامج كنا مجي عيسوها رماع سياسة الصومالية إيو رسل سارة عصب حمزة إن رماع جيس كافريكا وحا مرتي يوغو برامج كمانتا إن فسلا بروني أو آلابا إلا قادة ديا برامج كنا كسابسن سياسة جيس كافريكا إن أبرونا إن سياسة جيس كأفريقيا خاصة الصومالية إسبدل أيها كيمت إسبدل آدوين أيها كيمت يو حيابو إن دقدقو عن الفلين أيها كيمت بل وحي نوغتاو إسبدل كعصب إيه هذا صومالي كسوبيري بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام لنا داوداش غدرت له وكده وهي برمشك أخرنتي هرتو حليل ورلق وحي سمالة ذاتك صومالي أخرنتي وعددو حضر المال amma dag maal aho inta badan la socdo waxyaabaha dhacaya laakiin waxaan falanqeynaynaa insha Allah inta anaga naga beegan haduu la yiraado in isbitaalka ku dhacay Soomaaliya tan iyo intii madaxweyne Xasan Maxamuud la doortay siyaasadda Soomaaliya qaabka u wajahneed si kale ayaa loo dhigay waayo waxa yimid aragtiyo iyo siyaasiyiin cusub ayaa wadankii yaani taladiisa loo diibay aragtiyahaasi markaa ayaanu dul istaagi doonaa guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika waa meel mar waliba ay fudud tahay inuu si degdeg ah isbeddel uga dhaco sababtoo ah Geeska Afrika ma aha meel siyaasadeed ay fadhido marka laga reebo wadamo kooban oo iyagu inta badan qaab dimuqraadiyadeed yaani wax u kala riixda iyaga laftoodana markii la doono ayay waxay ka dhacaan kacdoomo sida dalka Kenya oo kale laakiin Ethiopia iyo Djibouti iyo siyaasadeedu waxa weeyaan waa biya fadhiya ma kaad siyaasada Djibouti oo waa biya halka fadhiya Ethiopiana waa iyadona waa siyaasadaha bariga ugu dambeeyay xogaa isbeddel baa ku yimid markii uu yimid Dr. Abiy markuu yimid laakiin Soomaaliya waxay jangoysa ama ay hormud ka tahay geeska Afrika siyaasadeeda Soomaaliya haddii siyaasadeeda fadhido geeskana barwaaqo iyo naruura ayaa lagu nagaadaa marka hadan ku soo dhawaado waxaan ku bilaabi karayaa kadib madaxweynaha dhaarintiisi iyo calaamadsaarkiisi dawladda Kenya oo dawladdi meesha ka baxday runtii mudane maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee xurguf siyaasadeed ka dhaxeysay ayaa runtii waxay u gacan haadisay madaxweynaha cusub yaani haadintaasi marka dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkayeen halowsi ama yaani shirqoolo oo waa looga digay digniintii oo dhaq afka ka dhamaana waxyaalo badan oo falcelin ah ayay dawladda Kenya ayay sameeyeen marka waxaan ku bilaabi doonaa falcelintaasi koow dawladda Kenya waxa uu haray wax ka yar kontan maalmood doorasho in loo doleeyo dalka madaxweyne Uhuru oo saaxiibkii wada nin laa Raila Odinga oo rag rag cadaaga iyo waxaas ayaa nin laa Ruto oo madaxweynaha xigeenka ah dawladda Kenya markii waxay soo yeelay safiirada dalkeeda fadhiyay safiirada yaan wadamada jooga wadamada matalan waxay markaa loo sheegay sida caalamiga ah xaaladda wadanka uu gali doono mid amni iyo mid siyaasadeedba marka safiiradu si ay u fujignaadaan diblomaasiyadii iyo wax dhaafsadkina waa la hakiyaa arrimahaas marka waxa ka mid ahaa ragga loo yeeray Maxamed Nuur Tarsan oo ah safiirka Soomaaliya oo fadhiya Kenya oo nin yaani runtii rug cadaa ah in badanna meesha joogay marka u yeeritaankaasi deesi caadi u yimid dawladda Kenya marka wadamada kale wax faragelin ah ama qaqulo kuma soo furin laakiin dawladda Soomaaliya waxa lagu sameeyay arrin fadhiyad Kenyana ku noqotay Soomaaliyana aanu cuntamin waxa loo yeelay wiil dhalinyaro ah oo u fadhiyo maamulka Somaliland magaalada Nairobi oo wakiil u ah Oliya Sharmake oo ka soo jeeda gobolka Awdal abiina uu ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland wiilkaasi wakiilka ah oo wata calanka Somaliland ayaa meeshi soo galay meeshina de umadda meesha joogta de hal Soomaaliin bay garanayaan marka laba Soomaaliyeed oo feer socda ayuu dawladda Kenya ka dhigtay arintaas marka Maxamed Nuur Tarsan oo ka carooday waxa uu ka sameeyay falcelin oo cuntumay waa cuntumay weeyday dadku dhana way ogaayeen arintaas marka waxa lagu fasiri kara ama dadka u dhon dalola siyaasada geeska Afrika darbaaxadii ugu horeysay ee Kenya ee la heshay dawladda Xasan uu hoggaamiyo darbaax siyaasadeed weeyaan mid kala ma aha marka Tarsan waa uu ka baxay dawladda Kenya arintaas runtii aad bay uga xumaatay laakiin waxay ahayd isku day la doonayay in lagu dayo haddii arintaas socoto darbaaxada la aad golaatana dadanka kalena hadana inaad bilato marka labaad ayay soo socotay
نرباح هذا سوى حاكله لقول لري قبل كجده وأن أجنهاي إن أبارة الله هرين وضدك يسيرك كله قد يعيهين ودباتوين هراء يدقيمة الدولة كينيا وجزتي أي إسلام ملكي وحلو بالله دقيمة عصو ديارة دي كينيا أي قبل كأد ضد بدن دقي محايد محيط غينا يعني وحلو دقينا يا دي وحاجري أركتي أركتي فردة ورنتي عداوت كسر لسان ووزارة أرمها دبات كينيا أنت بدن عرسو oo nimankii leeyahay KDF oo ah ciidamada yaani military ee jooga wadanka Soomaaliya ay ku xiran tahay in gobolkaasi laga cad goosto gobolka Gedo gaar ahaan dadka ku nool ayaa aragti noocaas ah oo aan gurin ba jirta waxaa lagu urinayaa macna waxaa lagu urinayaa duqeynaya macna gobolka ee duqeymaha waa laba nooc mid waxay daba socotaa Kenya waxay ku malmarsiyootay markay soo galeysay inay eryanaysay nimankii leeyahay Shabaab oo ay dalka Kenya inta badan soo galaan oo dhibaatooyin ka sameeyaan ini arintaasi la bombooniyana waxay ahayd siyaasad la uriyay ma aheyn wax dhab ah wayo waxa weeyaan wadamo badan oo waxa jiray Soomaaliya ku yimid codsi iyo nidaam caalami ah laakiin Kenya xog bay ku soo gashay xoggay ku soo gashay iska caabin ba laga horriyay meelaha qaar askar badan sida deegaanka Cilcado kale askar badan ba laga martay looga laayay iyo waxa intaa sii dheer madaxweynaha hore oo ay ku tirinayaan inuu kasoo jeedo gobolka Gedo siyaasad ahaan la saxayay maamulka Jubaland oo iyo maamulka Gedo inta badan shacabka Gedo oo aan isku wanaagsanayn marka waxaa jira caburin badan oo dadka reer Gedo lagu hayo oo caalami ah iyo mid gobolka ah iyo mid deegaanada ku xeeran taasa keenaysa marka in goor walba la duqeyo si shacabkan ay u noqdaan shacab nugul oo bardada oo gobolka dhan ka farxada oo dabadeedna mutaqaana meesha laga dhigay gilgilin mal cilaysto oo waxyaabo badan hadda gobolka wuxuu leeyahay khayraad meesha leeyahay shabeel duula oo kale saliid ba ku jirta yani diyaarsan oo afka laga xiray saliidaasi lafteeda qayb ay ka tahay in shacabka gobolkan laga la dagaalamo meesha laga saaro waa gartay in waxaan si wadaa arintii dajira taasoo noo ka baxay magaalada Muqdisho in gabar ka mid ah libaanada golaha shacabka ee Soomaali dowladda federaalka ayaa hadal la soo jeedisay falcelin ah bal arinta bal waxay noo sheegay in kadib arinta markay dhacday meelo badan sida social media ha iyo waxa aad loo qala dhigay tirsan falcelintiisi inay ahayd mid diblomaasiyadeed oo ku haboon laakiin waxay u cuntay weeyday maamulka Soomaaliland ayaa u cuntay weeyday oo markii afka gacanta iska geliyay oo yiri waxa weeyaan anaga waa la casuumay inuu tirsan anaga hawshayada ka hor imaada ma ahayn yani arintaasina dadka goob jooga ah ama Kenya waxay noo sheegayaan dad lobbyga kuwa dadka u ololeeya go'aansitaaga Soomaaliland in dhaqaale badan ay ku bixiyaan sida la sheegayo anaga wax cadeyn hadda ma hayno laakiin sida wararka helayna waa sida aan hawshaasi waxay gaadhay baarlamaanka Soomaaliya gabadh kamida dadka laga soo doorto gobolada Waqooyi oo doorasho deegaankeeda halka ay yahay oo dhalinyaradii goor dambe yimid xamar kamid ahayd haddana baarlamaanka ku jirta ayaa waxay jeedisay khudbad dadka Soomaaliyeed in badan ay la dheegageen ama ay la anfariireen qodobadaasi gabadha waxay tiri khaladka waxaas kale Kenya Kenya ayaa isku direysay tiri Soomaalida iyo siyaasiyintooda hadalkaasi waa gar oo waa dow laakiin gabadha waxay tiri waxaan doonayaa inaan dadka u sheego Soomaaliland inay tahay wadan madax banaan marka arintooda ma ahan in sidaan loogu degdego hadalkaasi marka Soomaaliland waa min madax banaan waxay noqotay midii laba af leh koow gabadhani waa xilibanad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadana deegan doorashadeeda waa Soomaaliland hadii markaas Soomaaliland ay wadan madax banaanay tahay iyadu yey matasha markaa ma waxaa jira laba wadan oo hal baarlamaan uu ka dhaxeeyo adduunka ma jira waa maya iyadu marka madama baarlamaanka federaalka ka tirsan tahay marka ay leedahay Soomaaliland waa wadan madax banaan waxay gaf ku tahay baarlamaanka ay fadhido koow waxay gaf ku tahay madax banaanida iyo qaranimada Soomaaliyeed labo waxay gaf ku tahay qaabka loo soo unkay ama loo abuuray dadka baarlamaanka ee wakiilada ee dadka Soomaaliyeed matala oo aanan dareen saneenba magaca MB ama xildhibaan waxa uu yahay iyo waxa meesha uu joogaa iyo waxa meesha uu joogan marka meesha waxa ka dhalatay guux khiyaano miya jirta tuhun ba soo baxay dadka Soomaaliyeed maxaa laga qarinaya iyadoon maahan hadalkaan waxa iyada ugu horeeyay mudanaha hadda ugu sareeya ee aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa hadda korsi public ah oo dadku daawanayeen wuxuu yiri anagu halkan Soomaaliland baan u joognaa danta Soomaaliya inaan ilaalino ayaan u joognaa magaalada Muqdisho wax kale ma joogno marka halka waxa ka cad waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed
aysan ogeyn ayaa jira waxa halka ka cad xamar baarlamaanka fadhiya ee Soomaaliya ku wada jirto in aysan Soomaalinimo iyo wado meel loo wada socon waxaanu maqalnaa wax liyaada midnimo ayaa la raadinayaa midnimada la raadinayo hadii marka ay aragtidu tahay in dadkan ay leeyihiin Soomaaliland waa dowlad madax bannaan dabadeedna xamar la wada joogo de marka waxa noqonaysa in la saasaawinayo oo riwaayad iyo libaaxyo la isaga sheekeynayo maya hadii ay Soomaaliland madax bannaan tahay iyada maxay ka qabanaysaa macalla waa calaamad su'aal baa saaran iyada ka mid ah meeshaan iyada wax calaamad su'aalka waxa saarta wani hadalkay ku bilaabay hadii ay Soomaaliland madax bannaan tahay xamar ay fadhido oo xildhibaanad ay tahay maxay xamar u fadhidaa hadii Soomaaliland madax bannaan tahay yaani baarlamaanka yaani qofka qof yaani waxay noqonaysaa Itoobiya qof matalaya meeshaan fadhiya qof Kenya matalaya xamar fadhiya qof Djibouti matalaya xamar fadhiya ujeedada marka qarsoon ee meesha ku jirta waa noocaas oo kale in waxa ila tahay in sida ku timid ee dadkii keenay ayaa mas'uuliyadda qaadi doono kulli weena soo noqon doonaan way isku noqon doonaan baarlamaanka aan ka sii gudubno in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doortay inkastoo la wada ogyahay baraha bulshada meel walba bulshada duq lagu ogyahay ra'iisul wasaare cusub ra'iisul wasaare cusub khudbadiisii dhowr wuxuu ku soo daray baahiyood oo jira inuu wax ka qaban doono maxaa ka mid ah bal waxa noo sheeg horta marka koowaad waan hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee loo ogtay inuu 4 sano soo socdo oo Soomaaliya uu sii gardaadiyo oo uu dowlad qurux badan u soo dhiso oo soo dhiso ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin runtii in badan aanan weli wax laga ogeyn qof ahaantiisa waa nin Soomaaliya kasoo shaqeeyay waa nin aan Xasan iyo isaga isuma cusba madaxweynaha hore u soo wada shaqeeyeen isagu kuma degdegayno wax badan oo fayl baan haynaa laakiin faylkan hadda ka hadli mayno ra'iisul wasaarahaasaan hore u sheegay waxaan ugu hambalyeynaynaa horta xilka loo imaday waa kow Soomaaliya nin xil Maxamed oo ka qabtay waa nin madax geen loo diibay horta waa hawsha ugu culus ee ugu adag ee ugu baaxad dag badan ee la qabtay weeyaan qof Soomaali xil horta loo diibay ma waxa yar loo yirfuday madax geel maxaa ka wadaa marka madax geel waxaan ka wadaa geel haa madax geela waa wax weyn oo marka qofka la siiyo waa uu culus yahay qofku culus ayuu hili badan leeyahay madax geel markaad qaadato damacday inaad aad bislaysatana waa tahar iyo xaraq iyo calaq iyo laf wax kale ma leh marka qofkii uu tuuri marka madax geel weeyaan oo day qofka duun madax geel garanayn uu ku sirmaya ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay afar arrimood in uu ahmiyadda ama muhiimadda uu saari doono afarta arrimood koo wuxuu ka hadlay qodob liyaado xasilooni siyaasadeed erayga xasilooni siyaasadeed eray bixintiisa ama curintiisa ama buunbuunintiisa waxaa laga maqlay midoogii masharaciinta ayaa in badan ku hadaaqi jiray xasilooni siyaasadeed wax la yiraahdo in dadku Soomaalida ay siyaasadda u sinaadaan qodobkaasi inaan xoojino ayaan horta anigu ay mudnaanta koowaadan siinaya ayuu yiri laba waxa uu ka hadlay amniga dalka oo ah yacni mafaatiixda ugu horeeya ee dal yacni lagu eego marka uu amnigiisa iyo qasaawo salalkii dhibaatooyinka ka jira saddex wuxuu ka hadlay abaarahan daba dheeraaday sida loo xakameyn karo ama looga hortegi karo oo dadka dib u dejin loogu sameyn karo waxa uu ka hadlay afaraad dastuurkan qabiyo qoraalka oo ragaadiyay dowladnimada iyadana in la dhameystiri doono wuxuu ku shaneeyay oo uu aad ugu tuntunsaday wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland marka intaanba waa intii macnaha ma madaxweynaha mise ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraha okay intaanba waa intii ajandihii ama qorshihii marka hore madaxweynaha uu watay weeyaan marka intiiba isagana uu yiri waxaan anigana xoojinayaa madaxweynaheyga arrimaha uu mudnaanta siiyay kolka marka intaas horta oo imika isaga uu ka hadlay oo yiri intaas mudnaanta siin doona waa gartay ee madaxweynaha hore ugu hadlay xoojinta in la la xiriiro Soomaaliland ra'iisul wasaaraha uu ka dhawaaqay waa tii Soomaaliland taas la hadlay runtii hadda ka horna waan ka hadalnay Soomaaliland la la hadlayo dad badan way fahmi laayeen annaga qudheena maalinta hore tafaasiil baan ka bixinay Soomaaliland la la hadlayo waxa leeyahay waa nidaamka halgeysa fadhiya hore waxaan u sheegnay shanta gobol ay gobolada waqooyi ka kooban yihiin dad matala ayaa dawladda iyo qaranka Soomaaliya ka tirsan hadii noqon lahayd baarlamaanka hadii noqon lahayd xukuumadda hadii noqon lahayd nidaamka yacni aqalka sarewa marka dadka lala hadlayo waa dad runtii in badan marka la fasirayo waa dad muraayadda xaggeeda dambe jooga oo aan la arag waxaa jira gidaarada qaar walla midabeeya
gidaar ka la midabeeyay la qurxiyay waxba ka dambeeya waxa ka dambeeya adigu ma arkayso ishaaduna ma arkayso marka dadka la leeyahay waa la hadlaya waa dad gidaarka ka dambeeya laakiin hadii la doonayo wqooyiga dadka reer wqooyigu de way joogan muqdisho dawladda ka tirsan yihiin hay'adaha fulinta ka tirsan yihiin meel walba joogan marka dadka la hadlayo de kulli hebel iyo hebel iyagaan ka sugan inay cadeeyaan macnaan ba ruwaad baa isku dhigayaa ileen saa sheegaysid way joogaan ay Soomaaliland oo dhan oo kuriisa xamar joogto marka waxay la tahay de in maaweeli iyo ruwaad inay tahay waxa jira aragti aan rabo inaan halkan ka buujiyo wadamada waxa la yiraahdaa ciir qaramada midoobay wadamada la doonayo in la ragaadiyo ama la burburiyo ama dhaqaalahooga iyo nimcadooda la qaato ayaa waxaa loo diraa qaramada midoobay waddankaasi marka waddan la doonayo inuu hagaago ma aha waa waddan la doonayo in asagoo dhan boqorob qorob loo kala saaro soomaaliya qayb ayaa ka tahay waxa loogu yeeraa wadahadalka somaliland iyo soomaaliya iyada lafteeda waxay u muuqataa in lasii kala dhantaalayo qarannimadii soomaaliyeed sababtoo ah hal soomaaliya jirto madaxweyneena yiri maadaama hal soomaaliya jirto dee waxaa kale la raadinaya ee u dhiganta soomaaliya waa maxay marka arrintaasi waa in si quman dadka aqoonyahanka iyo haldoorka soomaaliyeed ay si quman intay u fariistaan ama u eegaan ay u turxaan bixiyaan sababtoo ah soomaaliya waa waddan madax bannaani leh oo aan lama taabtaana cidda marka dhiggeeda ah ee la siman ee la raadinayo haddii waxa weeyaan waa inaan soomaaliya hore u socon bay ujeeddada ka dhigan tahay ma garatay waayo xalxiraalo wuxuu ku eg yahayba war 18 gobolba way wada joogaan hal gobol oo ka maqan ma jiro dadkiisa 18 gobol ha jaangooyaan soomaaliya nolosheeda iyo sharcigeeda iyo halka loo wadayo laakiin gobollada 18 wada joogo ayaa haddana shan baa inta la dhantaalay baa layidhi shantaana way maqantahay iyagiyo joogo marka waxa weeye waa dhaan dabangaalle waa waxaan waa wirwir waxaani wirwir bay u muuqanayaan waa gartay kuma dheeraanayno kolley dowladdan cusub madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaarihiisa cusub waana ka warsoogeynaa meelay noo jiheeyaan ama meelay dhigaan barnaamijkan ay leeyihiin waxaan la hadlaynaa soomaaliland iyo ciddee la hadli doono ayaga inoo sheegi doono maxaa laga filan karaa maadaama ciidada hadday kasoo baxeen anagoo saadaalinayna bal maxaa laga filan karaa inay qabtaan macnaha xasiloonidaas nabadgelyada ma laga yaaba inay wax qabtaan horta ka hor dhici mayno oo dowladdani horta waxqabadka ra-iisul wasaare xamse waxaa muraayad u ah u noqon doonta dowladda uu soo dhiso dowladda uu soo dhiso waxay noqon doontaa ibafurka ama daafurka hannaanka dowladeed ee ra-iisul wasaarahan uu doonayo inuu wax ku qabto ayay noqon doontaa taasi markaa waa mid yacni la filayo inay timaado insha allah waxaana u rajaynaynaa inuu dowlad qurux badan soo dhiso waxyaabaha marka ugu horeeya ee xasiloonida siyaasadeed marka la leeyahay arrintaasi waxay u baahan tahay iyadaa qodobkaas u baahan in aad loo tafaktiro mar kale xamse deegaanka uu kasoo jeeda iyo marka loo eego iyo xasilooni siyaasadeed waa suurtagal inuu wax badan qabto maadaama dadka soomaaliya ee qabaa'il la yihiin dadkii deegaano loogu kala riixo waa suurtagal inuu isku xiro laba deegaan oo kala taagan ama kala caagan inuu isu keeno waa suurtagal xilli fiican buu yimid baa la oran karaa muqdisho ama banaadir oo xudun u ah ummadda soomaaliyeed oo deegaanada aan ka hadlayana u ah saldhigna u ahna inuu kusoo xiri doono ayaan anuu rajaynayaa amnigu waa wax in badan lagu soo taamaya in wax laga qabto amniguna wuxuu u baahan yahay qorshe dhab ah iyo dhaqaale iyo howlgelin ciidan ayuu u baahan yahay oo ciidankan hadda la sugayo markay yimaadaan in agabkooga iyo noloshooda iyo dhaqaalahooda loo helo qorshe dhab ah iyo waqti cayiman oo intaasoo sano la yihahda sanad hebel ilaa sanadkaasi waa in gobol heblaaya la xoreya gobollada waa in la xore waa in qorshe cad oo aanan ahayn dee draft laska qoray aan ahayn oo dhab ah oo xisaabtan leh oo guddi leh in lala yimaado abaaraha abaaruhu waa wax gaadba reebta ah oo nagu soo noqnoqday waxna waa wax cimilada ay keento waxna waa wax bilaaadan ku keeno waxyaabaha bilaaadan ku keeno waxaa ka mid a webiyadoo kale qashinka lagu buuxiyo meelaha waraha kale dadku inay ka faa'iidaystaan marku roobka do-o in biyo xireeno loo sameeyo dadka in la baro inaan dhirta la goyn oo dhirtu muhiim u tahay bey-ada waxyaabahaas waa ka hortag hadda gobolka yani gobollo badan bay abaaro ka jiraan dadka in dibadejin loo sameeyo loo abuuro maskaxdooda in la kobciyo dhaqaalo la siiyo xataa haddii xoolo loo beeri karo xoolo loo iibiyo
يعني waxay qayb ka tahay in dadkaasi ay dib dib dajin lagu sameeyo iyo dastuurkan dastuurka oo ay asagana ah dabinka ugu weyn ee Soomaali ku jirto laakiin waxyaabo ka hadlay madaxweynaha ku jirtay way ku jirtaa barnaamijkii gobolada isu keenay maalintii labada casho ugu jirtay way ku jirtaa dastuurkan aan rabayna asana hal mar aan hal mar dastuurka waxa leeyahay maxamedow wuxuu u qabiyay tirii la yahay Soomaali la ba kama kan ee kada dastuurkan waxa leeyahay wuxuu u qabiyay tirii la yahay gobolada Waqooyi maqan marka hal xiraalahan dastuurka waa hal xiraale asagoo hoos siyaasadina dhinac uu ka dabraya dastuurkan dhinac uu ka dabraya midnimada iyo qaranimada Soomaaliyeedna dhinac uu ka dabraya marka dastuurkan hadaan la qabiyo tirin way adkaanaysa in laga gudbo maalin walba yani la aan la daadinayo in faysal oo arinta la leeyahay Soomaaliland maqso ma Muuse Biixi ba ka maqan weey meesha ilaa Soomaaliland ku dhantay way joogtay wallahi Muuse Biixi qudisa ma maqno anigu ma qabayno Muuse Biixi maqan yahay Muuse Biixi wuu joogaa ninkii matalayay ee la aragtida ahaa ee la reerka ahaa ee asaga ka wakiilka ahaa ayaa xamar joog marka Muuse ma maqne ee waxa maqan waxa weeyaan waa waxyaabo aanu halkan ka sheegi karin runtii waa gartay in waxa rablaa qodobka ugu dambeeya uu soo gunaanudeyno in maxaa la gudboon dawladda cusub inay qabato dawladdan cusub waxa la gudboon aniga say ila tahay runtii horeyna waan u sheegnay inay koow inay ku dhirato runta waxa la yeeshay runta waxa la waxa Soomaalida tiraahda runiilka waa la cadeeyaa Soomaalida ama madaxda Soomaalida runta kuma dhiradaan runta marka aan leeyahay halkay sarto ka qoonsan tahay iyo ninka qaldan iyo ninka waxa uu san lahayn raadinaya waa in laga hadlaa waa in dadka Soomaaliyeed ee 18 ka gobol ku nool oo gobol walba xaq iyo xuquuqdiisu helo dadka Soomaaliyeed qaarna waxa laga dhigay mustabaha iyo martabada iyo maqaamkooda ayaa sala loo qaaday dad Soomaaliyeedna waa la baabiyay oo matalaad male oo hor socod male oo mashaariic male taasi marka waxaan rajaynayaa in dawladani ay taasi ku dhirto oo ay dadka Soomaaliyeed darka loo wada sinnaado talada ka go'ayso talabaad waxaan doonayaa oo aan dawladan ku tirtirsiinaya dastuurkan sida ugu dhaqsa badan waxa jooga qoboro Soomaaliyeed oo ka adag arintan xataa dastuurkan hadii qabyo qoraalka ah uu nagu adkaado kii dhabta ahaa 60 kiiba yaala ee wax kasta qeexayay ee mustanbeedka haye waligii baa u noqonini inta aanu wax dadka noqonayno ka 60 laftiisa walaa adeegsan kara ma garanay waxa loo diidan yahay kaasoo xaqiiqaha qofka Soomaaliga sidii waxa uu sheegay ugu dambeyn arintan ku saleysan Soomaaliland iyo Soomaaliyada la isbabar dhigayo ee laba dowladood ama laba xukuumad laga dhigayo ama laba ajendo dhinac socda laga dhigayo ama caalamka inta loogu yeedho la leeyahay dhexdhexaadiya ana waxaan arkaa arintaasi arin qaran qalad ah qaranimada qalad ku ah hadaynan awood u lahayn inay wax ka qabtaan dadka Soomaaliyeed ee arintan yaqaana oo wax ka qaban karo dehaw iyo dhana qoborada Soomaalida waqooyi ugu dhalatay ee Soomaalinimada aaminsan ee qaranimada qiraya ee wali wax kula Soomaalinimada ha u yeeraan oo talada waxa ka siiyaan halkaas inuu ku dhamaan lahayd ba aadi aad baa umadsantahay daawadeyaal intaas waxaan ku gubeynaynaa barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha cusba iyo xaaladii waxyaabaha tusaalooyinka la gudboonaa intaa id kanoo kale aan ku kulmi doono waxaan leenahay ee wixii commentary ah noo soo qora wixii talay tusaale ah aniga iyo Faisal Abdurrahman waxaan leenahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh